madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagax dhigay dhismaha hoyga taariikhda qaranka oo laga hirgelinayo halkii hore ahaan jirtay khayriyada magaalada Hargeysa. Waxana madaxaasi dhagax dhigay hadalka jeediyay mayorka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelko, ganacsade Aadan Axmed Diiri, Aadan Baradho, Abwaan Muuse Cali Faruur, Abwaan Yuusuf Shaacir, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliland Maxamed Cali Bile, gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Waxaana dhammaantood ka warbixiyeen muhiimadda ay leedahay xarunta lagu kaydinayo taariikhda qaranka. Maantii waxay sharaf weyn u tahay Soomaaliland guud ahaan, khaasatan caasimadda, annagu dowlad hoose ahaana qaybteyda inaan ku qaadano marka la dhisayo, iyo inta magaalada ee downtownka la yiraahdo oo aynu isugu tagno ganacsato dowlad iyo dadweynaba, taasi oo ah in aqaladana aqalo wanaagsan laga dhiso, adeegyadiina ay dowladda hoose adeegyo wanaagsan ka dhisto. Intaa downtownku imika baanankii way qurux badan yihiin, ganacsiga baankii kalena waxa ka hadli doona gudoomiyaha, intaa suuqa dhexeyn si fiican loo dhiso. Maanta munaasabadan aynu taagannahay oo ah munaasabad qaali ah, goob qaali ah baynu taagannahay oo dagaaladiina dhalinyaro garan maysaan, waa kaa Muuse Cali Faruur ka sheekeeyey taariikhdeedii. Goobtan waa goob shacabigu leeyahay, waa hoygii gobonimada weeye, hoygii gobonimada weeye, waa meeshii gobonimada lagu soo aasaasay ee laga dhaliyay weeye. Marka magacaasaa wadda kaaga filan, dareen gobonimada kaga filan, waa meelaha taariikhiga ah aynu leenahay. Bini aadamku ummadaha kale taariikhdooda way ilaashadaan, laakiin innaga taariikhdu waxba inala maaha. Si hawl yar bay inooga lumi gaadhay. Aad baan u maroor dilaac jiray marka halkaa maro oo meesh khayreed iyo hudheel ka dhisan yahay oo raashin lagu iibinayaan arko. Runtii aad baan u maraaqoon jiray, aad baan uga maroor dilaac jiray. Waxaan aanu arkay yabada inay dhacantay oo bahashaasi siibatay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha, oon aad ugu mahadnaqaynaa, aad ugu mahadnaqaynaa. Soo gaarsiiyay halkan oo 1939kii anigu markii SNS la oran jiray la samaynayay ee odayaashu isu yimaadeen taagnaa. Taariikhda halkan waxaa ka horreeyey magaalada Hargeysa sakada aqal kala baalayn, wada cariis yaryar bay ahayd. Sakadan aqalka u baalleeya, aqalka sakadaana u soo kooreeya oo xaajigeed ka dhintay, magaalada wada cariis bay ahayd, ayaa ninkii Soomaaliga ahaa beeriyaal ka iibiyey. Beeriyaalka intuu ruufkii ka qaadan buu jeengad keenay, balada ceentaasay ka caddaatay. Magaaladii oo dhan bay isugu timid, kolkaa bay dhisnayn taru, meesha may dhisnayn. Odayaashii aasaasay, odayaashii iyaga waa ku mahadsan yihiin. Magaceedii koowaad waxaa la oran jiray dareen gobonimo. Intii waxaad nasiib u yeelatay inaad noqoto madaxweyne ugu horreeya ee dhagax dhiga meel taariikhda ummadda lagu kaydiyo, maanta waa maalintii dhowr jeer baanu xaqiiqatan sheegnay in ummadda taariikhdeeda la kaydiyo. Maanta waa maalintii ugu munaasibsanayd, waayo waxaynu ognahay habeen walba waxa god gala qof qiimo leh oo inagala taga taariikh mug weyn runtii. Marka meel ummadda taariikhdeeda, afkeeda, dhaqankeeda, sooyaalkeeda lagu kaydiyo aad iyo aad baynu ugu baahnayn. Taagana goob taariikhiya waa halkii ay ka dhisnayd khayriyadu ee laga dhisay qiyaastii 70 sannadood ka hor. Waxay ahayd goob laga soo bilaabay abaabulkii gobonimada, maantana sidii aad dhowr bilood ka hor nafartay, waxaa laga dhisayaa golaha hoyga kaydinta taariikhda Soomaaliland. Waa dhismaha 5 dabaqa iyo dabaq dhulka hoostiisa. Halkan aynu joognay imika ama eriyadan, halka square meter wuxuu joogaa ilaa 7,000 ilaa $8,000 waa square meterkiiba. Waa dhul qaaliya, marka in qiimihiisa loo yeelo oo dhul 4 milyan oo dollar gaadhaya laga dhiso cooshad yar ama guri yar ma qurux badna. Marka insha allahu madaxweynuhu intisaa uu nala qaban doonaa, laakiin waa balaan oo doonayna inaan u sameyno Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo isna madashaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey taariikhda goobtani. Waxa weeye waxaan ku dadaalnay waxa la wadaleeyay in la kordhiyo la wanaajiyo iskuulada. Dadku wadaleeyay waa inuu wanaagsanaadaan, kuwa barashka wanaagsanaadaan. Dhakhtarka la wadaleeyay waa inuu wanaagsanaadaan, isku tagna. Goobaha taariikhiga la wadaleeyahay waa inaan wanaajinaa. Waxaan u mahadnaqayaa waxa horoo bilaabay Muuse Biixi la yidhaahdo Saciid Shukri,
وسريم بلعبي يبى تاريخ الدولة هاي بلو ونكسبوها إستغنا وكرينا يكو كلا برافق على سبيه وهاي وحنو بحن مزيف بدن جولد محمد آدم جولد عنابي تلفزيون كصاب هرجيسة adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab asriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahabshee hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida